بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وديا الكسو دواد وروحي عالم كنغا سو غاري او دكغا ايمان يا حرم تدخيه تلفزيونكا سومالي شانل اي مغالده لندن قودبدا وركينا او دور كرونا وها كميدا برلمانكا سومالي ايا وها لو قيبيي او قورال لخيريره ميزانيه دا 2014 كاي دوانا سياسي حكومه تدخيه سوماليا ايغو دينا كلنا كدوداي arrimaha amaanka howlgalada iyo waliba maamulka sameynta gobolada dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dawladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu furay shir weyn oo looga hadlayo horumarinta xanaanada xoolaha ee Soomaaliya. Wasiirka madaxtooyada ee Soomaaliland iyo wafdi hoggaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Burco ee gobolka Togdheer halkaas oo ay qayb galayaan oo kulan looga hadlayo midaynta wakaaladda dabka ee Soomaaliland. Ay xayaa lagu soo warramayaa inuu ku degay dhinaca iyo magaalada Hargeysa kaasi oo xaalufin u geystay beeraleyda galbeedka Soomaaliland oo ay ka hadashay hay'adda masiibooyinka dabiiciga ah ee Soomaaliland. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah wararka ka imaanaya dhinaca ay Taliban ee waddankaasi Afghanistan ayaa waxay sheegayaan in magaalada Kabul ay weerar ugu geysanayaan xarumaha gudiga doorashooyinka ee madaxa banaan ee waddankaasi Afghanistan. Dawladda waddanka Ruushka waxay ka hadashay sababihii ay markaas u tagtay dhinaca Ukraine iyadoo sheegtay inaanay jirin wax ujeedo gaar ah oo ka leedahay arrimahaasi. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona. Daawadayaal, inta aanan u gudagelin waxaad u diyaargarowdaan qadar adeega bulshada ah.